guddida maamulnaagii la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo bandhigay cilmi baaris ay ku sameeyeen adeeg bixinta 15 hay'adood oo ka tirsan dawladda. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, iyo gudoomiyaha guddida maamulnaagii la dagaalanka musuqmaasuq iyo agaasimaha iyo xubnaha ka tirsan guddida la dagaalanka musuqmaasuq iyo maamulnaagga. Professor Khaliil oo horkacay cilmi baaristaasi ayaa ka warramay cilmi baaristaasi iyo waxay ku saabsanayd. Waxaan u qaabilsanaa oo hawshan insha Allahu tacaala cilmi baaristan ayaan u waday hay-adda maamulnaagga, ayaan u waday muddo imika ku siman 9 bilood. Aan falilaa alxamdu waxaa ii sharafa maanta inay soo gabagabuday oo maanta ay shaacinteedii iyo siideynteediiba insha Allahu tacaala ay sameynayaan. Marxalado badan bay soo martay. Waxaan horta marka hore mashan garaynayaa in hawshan qabsoontay ee 9 biloodba aan wadnay inaan wax hay-ada iyo cid kale ayna la kulahay. Waxaa sharafa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adda maamulnaagaba in allahuma sal calaa maxamede hawsha cilmi baarista ee dhacday ay ka fuliyeen bajetkoodii allahuma sal calaa sanadlahaha, oo ay una fuliyeen dad muwaadiniina oo iyaguna tabarucaad insha allahu tacaala ku darsanayay. Markaynu eegayno titalka cilmi baaristan la sameeyey, saddex eriyo ayaa lagu eegayey waxay level of good governance-ka ay taagan yihiin 15 wasaaradood iyadoo lagu eegayay indicatoriska caalamiga ah ee good governance-ka. Waxaa kale inu eegayna waxa loo yaqaano maxaa determine gareeya ama maxaa go-aan ka gaara waxa loo yaqaano maamulnaagga. Waxaa kale inu eegnay saddexda eriyada kale la eegay wuxuu ahaa maxaa caqabada Soomaaliland ka haysta maamulnaagga. Saddexda variable ba isku yimid titalka study-ga, marka saddexda eriyo ayaa allahuma sal calaa maxamed u focus gareynaya study-geena. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida maamulnaagii la dagaalanka musuqmaasuqa isagoo u mahadceliyey marti sharafti halkaas ka soo qayb gashay. Waxaan halkaa uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta naga ajiibay martiqaadka aan u sameynay, aanu ku martiqaadnay cilmi baarista commission-ku u qabtay commissionka maamulnaagu u qabtay sanadkii 2020-ga oo maanta halkan aanu kusoo idinkoo runtii shaacintii siinayntiina badan nagala soo qayb gashay. Cilmi baaristaas oo ku saabsan heerka adeega 15 hay-adood oo hay-adaha dowladda ka mid ah sida bulshada loogu adeego. Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha wasaaradda deegaanka, agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ayagoo sheegay in cilmi baaristani tahay horumar ay soo kordhiyeen guddida maamulnaagii la dagaalanka musuqmaasuqa. Maanta la soo bandhigay natiijadii ka soo baxday daraasadii ay sameeyeen aqoonyahanada ay hay-addu u wakiilatay, bal inay eegaan adeega bulshada ee 15 wasaaradood qabtaan sida u shaqeeyaan, runtii waa tallaabo aada u wanaagsan. Waxay ku xusuusinaysaa in dowladdu u samaysantay inay dadka u adeegto, dowladnimadu sideedaba inay dadka u adeegto, waana shaqada loo doortay. Ama ha ugu adeegto amni, ama ha ugu adeegto maamul wanaag, ama ha ugu adeegto howlaha kale shaqada u fududeyso, ama ha ugu adeegto wixii kale ganacsi ay qabsanayaan. Marka adeeg dowladdu waa adeegi, marka in la eego bal hadda maamul wanaagga adeega dowladdu bixiso aad buu wanaagsan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay qiimeyntan wanaagsan inoo soo diyaarisay hay-adda maamul wanaaggu cilmi baaris waasan ay soo bandhigtay. Waxay ka turjumaysaa un shaqadeedii mid ka mid ah inay sameynayso, waayo waxa weeyaan dowladdu shicibka ayuu adeegtaa. Ugu yaraan laba workshopa kasoo qayb galo maamul wanaaggu halkan ku diyaariyeen. Markii hore wasaaradihii ay ku sameeyeen baanu ka mid ahay, ayaa annaga assessment-ka nagu sameeyeen. Kolley waxaan rajaynaynaa inaanu noqon doono dad ka ugu wanaagsan. Tii daraasadahaas oo kale waa waxyaabaha kor u qaadaya inaynu tayeyno hay-adaheenna kala duwan ee dowladda. Markastoo aynu daraasad sameyno, waxaa inoo soo baxaya waxyaabaha aynu ku wanaagsannahay, waxyaabaha aynu ku fiicannahay, caqabadaha jira, sidaynu caqabadaha uga gudbayno. Runtii markaa hay-adda maamul wanaagga waan ku bogaadinayaa inay islaqaameen oo mas-uuliyadoodii guteen oo shaqada aadka wanaagsan ay soo qabteen, iyagoo kaashanaya weliba inta badan waxaynu markaynu howlahaas oo kala qabanayno consultants dibadda laga keenay iyo hay-ada iyo howlaynu runtii dad kale aynu garab weydiisanaa
iyagoo isticmaalaya resource-kii waddanka yaalay haday tahay aqoontii oo dhalinyaradeenni ay soo sameysay iyo haday tahay miisaaniyadii qaranka ay ku shaqeeyeen runtii markaa waa waxa weeyaan waa dadaal wanaagsan iyo barbilo wanaagsan oo shaqadii runtii inay yihiin hay-ad shaqeynaysa oo runtii waajibaadkii qaranka ay u hayeen gudanaya runtii waxaanay u dhisan yihiin inay toosiyaan waxa weeyaan bini-aadmi baynu nahay kolley waxba inaga qalloocanaya wax walba inooma dhammaystirna maamul wanaagana waxa kow ka ah qofka mas-uulka ahi inuu guto waajibaadkii shaqee loogu maray. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida la dagaalanka musuqmaasuq iyo maamul wanaagga Tayib Aadan Xaaji Cali, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan cilmi baaristan ay barbilow tani u tahay. Baaristan la soo bandhigay waan ku dhareegsannahay oo waalayna warbixin baa inaga siiyey fiican. Muhiimaddu waxa weeyaan cilmi baarista markii la sameeyey 6 bilood 7 bilood ka hor aan halkan wada joogay dhammaantiin wixii ka soo baxay runtii waan la wadaagnay madaxweynana waa la wadaagnay oo hay-adani runtii maadaama ay tahay hay-adda oversight-ka qaybta oversight-ka aanba kormeerkii qiimeynta hay-adda dowladda oo dhan kulankii aanu sameynay bay ka mid ahay runtii madaxweynaha heerkay taagan yihiin waana runtii meelaha la iska saxi doono sanadka 2021-ka iyadoo muhiimadda sida uu ka hadlay jaamaca bare saabku hay-adaha dowladdu dhammaantood waxay taagan yihiin adeeg bixinno waxaa muhiim ah inaan fikirka ku saabsanaa maamul wanaagga ee hooseeya elankaarkiinay ee dadka xagga dadweynaha ka soo baxay cilmi baarista inaan kor u qaadno runtii wasaaradda maaliyadduna runtii way arrinka aad bay magu jeedistay waana jeceshay 2021-kan barnaamij shaqo la bedelo waana meelahan rabno inaan qaadno 2021 shaqada ugu weyn aan usagay bilowna waa wacyigelinta ku saabsan xagga bulshada oo ka bilaabmaysa markaa gobolka iyo degmada cudda ugu dhowna kuwa shaqeynta waxa noqdonta hadii la yiraahdo gobolada si bal dadkii loo fahansiiyo fikirkii maamulnaagu halku taagay. Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV, Hargeysa.